cisbullah ayaa sidoo kale duqeymo culus ku haysa waqooyiga israa'iil magaalada xayfaa iyo deegaano kale ayaa xilligan laga maqlaya dawanka digninta ka baxeya gantaalada sidoo kale dagaalo ba-an ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan xadka lubnaan xisbullah ayaa sheegaysa mar kale in ay maantay dib u celisay ciidamo israa'iiliyana oo isku dayay inay ka soo gudbaan xadka gaar ahaan magaalada cayt al-shacab halkaasi oo ay sheegeen khasaare dhimasho in ciidanka israa'iil ay ugu geysteen israa'eil waxay wacad ku martay inay si adag uga jawaabi doonto weerarkii xalay xesbullah ay ku duqaysay saldhiga ciidan oo ay leeyihiin guutada golaani halkaasi oo ku dhawaad sideean askari oo ciidanka israaiil ka tirsan dhimashoda dhaawac loogu geystay wararka kale aan idi han waxaa ka mid a ciidanka israaiil ee ka dagaalamaya kaza oo lagu eedeynayo inay adeegsanayaan robodka dagaalka xogaha kale waxaa ka mid ah shiinaha ayaa soo afmeeray hwlatuskii iyo hareereyntii uu ku sameeyey jasiiradda taiwan sidoo kale ruushka ayaa duqeymo ka geystay wadanka ukrain khasaare ayaa lasoo werinayaa dhammaan qodobbadan iyo wararka deg deg ah ee soo dhaca iyo qodobo kale iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbineynaa barnaamijka wararka caawa soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaalada ee safari rimit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka u k

kaxiriirsahoselefonadahaadakaaga muuqdasana arars waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka kerka sida ourdly care night shifty care life in care resbite care demensha care dhammaan gobolada dalka u k nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agensiga haddaba booqo oo iska diiwaangeli sana ar d com faafaahin dheer kala xiriir websaitka email-ka iyo numbarrada shaashada kaaga muuqda maxamed maxamed o cadde oo wararkan isku soo duwey ayaa qadka ku jira maxamed aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn ururka xisbulla ayaa xaqiijiyay in dagaalu yahanadiisa ay dagaal faraha la isaga gubtay ay kula jiraan ciidanka israa'eil oo isku dayayey in ay ku dagaalamaan tuulada la yidhaahdo cayta al-shacab ayagoo isticmaalay hubka noocyadiisa kala duwan dhinaca kale xisbullah ayaa waxay sheegayaan in hubka altalariga ay la beegsadeen ciidamo lugta ku socday oo ciidanka lugta israa'eil ka tirsan oo isku dayayey in ay soo galaan tuulada la yidhaahdo markaaba ee koonfurta lubnaan isla ururka xisbullah ayaa sheegay in ay xayn gantaalada la dhaceen kramel deegaanka la yihaahdo ee isra'iiliyinta loo sameeyey waxa ayna bartilmaamadsadeen ciidama israa'eil ah oo isku urursanayay deegaanada la yihaahdo sa tasfauun iyo ramuud naftali waxaynala dhaceen xayn gantaalo ah gaadiidka gurmudka dadka ee israel militarigeedu ay isticmaalayaan ayaa u gurmanayey goobaha ay gantaalada ku dhaceen e karmayer raadiaha ciidanka ayaa sheegay in lixdan gantaal oo laga soo riday lubnaan ay ku soo socdaan dhanka israa'el waxaana la sheegay raadiha uu xaqiijiyeen gantaaladas shan iyo toban ka mid a in ay ku dhaceen magaalada karmeel ee beriga xayfa waxayna geesteen dhaawac waxaana la sheegayaa in dabab ka dhashay ay la tacaalayaan ciidanka gurmudka deg dega ah safka hore ee dagaalka ciidanka xisbullah ayaa sheegaya in dagaal ay kula jiraan askar israa'iiliyiina tuulada caytalal shacab oo gacmaha laisla tegey bayaanka xisbullah asoo sagku soo saartay ayay ku sheegtay in dagaal yahanadeeda ay baabuur kafilan oo ciidanka israa'iil ay leeyihiin ay gantaalo la dhaceen baabuurtii ayaa gubtay baa la leeyahay askartii ku jirtay aarna wadhaaa qaarna waa dhinteen sida warbixinta lagu sheegay faafahin kama ay soo bixin dhinaca israaeil warar hadda soo dhacayana waxay sheegayaan in lubnaan hisbulla ay kasoo ridayso gantaalo oo ay la beegsanayso deegaana ku teedsan xeebta ilaa iyo hadda wax warar kama soo bixin dhinaca israael warbaahinta dhinaca israel ayaa iyadana ku waramaysa in ay dowladda israa'eil u sheegtay maraykanka in jawaabta ay weerarkii xalay ay xisbullah qaaday uu noqon doono mid aad u xoog badan xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkii lagu qaaday xerada tobabarka ee ciidanka goolani la yidhaahdo ee koonfurta xayfa uu ahaa mid mug leh oo loogu talo galay in gantaalo iyo diyaarado aan duuriya lahayn lala beegsado deegaano kale si ciidanka difaac cirka ee israa'iil looaloo marin habaabiyo hadafkana waxuu ahaa mid uu asiibe meeshii loogu talagalay askarna waa dhimatay qaar badanna waa ay dhaawacmeen sida lagu sheegay warbixinta xisbullah wasiirka arrimaha dibadda iraan cabaas araqji ayaa sheegay in iraan ay soo afjartay dhammaan xiriirkii dad banaa oo ay lalahayd dowladda maraykanka sababaa la xiriiro siyaasadda guracan ee maraykanka waxaana tani ay horseeleysaa baa la yidhi xaalad aada u khatar badan inay ku soo foo leedahay gobolka bariga dhexe khabiiradu waxay sheegayaan dowladda maraykanka hadda ma ay haysato qaab ay ku xakamayn karto colaada ka socota bariga dhexe maxaa yeelay iraan ayaa waxay soo afjirtay wixii wada xiriir ahaa oo ay sida dadban olalahayd wadanka maraykanka wasaaradda arimaha dibadda ee faransiiska warar ka soo baxay ayaa lagu sheegay in dowladda faransiiska ay ku gacan seertay dalabaadka raisal wasaaraha israaeil benjamin nethanyahu oo u ku dalbanayo in ciidamada nabad ilaalinta eunifel ee qaramada midoobe in laga bixiyo goobaha ay ku sugan yihiin waddanka lubnaan nifel ayaa lubnaan waxay uga sugan tahay dhammaan xuduudka uula wadaago israaeil waxaana ay dalbanaysaa dowladda faransiiska in loo oggolaado inay howshooda wataan maanta waxaa lagu jiraa maalintii saddex boqol iyo todobaatanie afaraad dagaalka ka dhanka marinka kaza israail ayaa waxa ay wadaa doqeyn waalan oo xagga cirka ah oo ka dhanka a marinka khaza ee godoon ku jira dhinaca kale kataab alkasaam ayaa sheegay inay bartilmaamsadeen cagaf cagaf ay leeyihiin israaiil oo ay qarxiyeen iyadoo ku dhow iskuulka la yihahda xafsa ee ku yaalla galbeedka xerada qaxootiga jabaliya ee waqooyiga mareynka kaza kataaib alkhasam ayaa sidoo kale sheegay in ay miino ku qarxiyeen ciidanka israa'el oo marayey meel ku dhow masaajidka alsiraad ee ku yaalla bariga rafax halkaasoo dhimasho iyo dhaawaca askarta isra'iil ay soo gaartay hay-adda ulaleysa xuquuqda aadanaha o kormeertana ee euro mediterranean loo yaqaano ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada israiil ay isticmaalayaan mishino laga soo buuxiyey bam oo iswada oo lagu qarxinayo dhismayaasha qaar e ku yaalla waqooyiga marinka khasa ciidanka israaiil ayaa dardargeliyey xasuuqa ka dhankaa dadka ku nool waqooyiga marinka kasa xasuuqaas waxaa weheliye bay yidhahdeen baahi in dadka loo dilo iyo in la barakaciyo guddoomiyaha sare ee xafiiska siyaasadda e

maalintii e laga xoreeyey waddanka britiin koonfurta waddanka yeman wuxuuna carabka ku adkeeyey madax banaanida shucuubta iyo inay ka hor tagaan cadowga meel kastoo ay caalamka sugan yihiin waa tallaabo bini aadamnimo oo muhiim ah oo xuquuq asasi u ah qof kastooo bini aadamah dowladda britiin ayaa cunuqabatayn hor leh ku soo rogtay shakhsiyaad iyo ururo waddanka iraan ka tirsan ka dib markay iraan weerartay ee israa'eil bishan oktoobar kowdeedii cunaqabatayntan ayaa la beegsaday mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada qalabka sida ee waddanka iiraan kuwa cirka iiraan iyo ururo lagu xiriirinayo wax soo saarka xagga gantaalada brustikada ah iyo gantaalada kruiska loo yaqaano sida laga soo xigtay wasaaradda arimaha dibadda ee waddanka britin markii laga gudbo digniino is-dabajooga ayaa lagu yiri bayaanka tallaabooyinka ay iraan qaada ayaa lagu tilmaamay inay yihiin katar ayada iyo ururada ay taageerto oo dagaalka bariga dhexe sii hurinaya sida uu bayaanka ku sheegay wasiirka arimaha dibadda ama xogayaha arimaha dibadda ee waddanka britain david lami waxaana muuqata gantaaladii bolostikada ahayd buu yidhi ee lagu weeraray israa'el in lagula xisaabtamayo iraan waxa ayna muuqataa buu leeyahay inay iiraan fududaynayso falal guracan oo sidaasoo kale ah wararka caalamkana waxaa ka mid ah dad ayaa ku dhintay qaar kalena o ay ku dhaawacmeen kadib marki iiraan markiy ruushku ay gantaalo la beegsadeen kaabayaal dekedeed ee ku yaalla koonfurta galbeed ee gobolka odesa ee ukrain sida lagu sheegay wararka maxalliga ah dekedaasi la beegsaday ayaa mar hore ruushku u beegsaday waxaana la sheegayaa inay dadna ku dhinteen dadna ku dhaawacmeen dadkaasi ayaa qaar isbitaal la geeyey sida la sheegay guddoomiyaha gobolka odesa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in ukraine mas-uuliyiinteeda qaar ka mida ay dhaawaca dadka ah ku jiraan iyo dad rayid ah waxaa muuqata in maraakiibta sida ta calanka belis iyo balo in ayaguna ay waxyeela soo gaartay sida bayaanka lagu sheegay xukuumadda shiinaha militarigeeda ayaa ballan qaaday in ay darder gelin doonaan tallaabooyinka dhankaa taiwan haddii loo baahdo ka dib markii ay maalin sameeyeen dhowrotus military oo digniin loogu jeedinayo xukuumadda taiwan oo rabta inay ka goosato waddanka shiinaha waxaana muuqata in tallaabooyinka shiinaha ay cambaareyn wyn u jeedinayaan dowladaha taiwan iyo maraykanka wa gartay maxamed aad baad u mahaadsan tahay daawadayaashuna way mahaadsan yihiin mar kale ayaan soo dhoweyneynaa faraqaynta iyo wararka deg deg ah ayaan u gudbaynaa ha yeeshey kadar xayesiina

tabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toos so u abbaarto taaso oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso nayrobi ka taagan maalgashoo taba caag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah مدوني سائنا جوري أما هنتم جورتها سيف تدقوية لطمة جلدة نيروبي أو العقد هذا كوش قيسو هذا الجوري أما الله يبسو تاسا تاور أو واحد اسمه شن يتمان حفيز كشركة تاسا بروبرت سواح أو كوي الله دبقة اللباد بعد اسمها سانلي بلاسا وانقبل الجود نيروبي وحيفا فهيرو دراها كلا حرير إيميلك تلفون نظه يبره بالشدة شاشة ذكاء جمود حرمت عافيمات كبريفد ووك إن كلينيك وحي بالشدة الصومالية وجو بشارين إيسا إنه دوان حرمت كصوبير دكتور أكان إف وأخ خبير كسو شقيقي هولها عافيمات كا مدكبة بدن صدن صنع دكتور أكان وحودية روي هاي إنه دمام بكان نظه كقابل وحرمت بريفد ووك إن كلينيك خاصة هدي أي عبشة ذا ذو الله حريرتو حرم نظه عروشة دي كركا عذر هذا وضنها كل عه هذا كل عه دافشيت كا يعذر هذا جودبة حرمت بريفد ووك إن كيلينك. waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada london wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka telefoonnada iyo baraha bulshada shaashada kaaga muuqda soo dhawaada markale daacwadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa hagaag maxamed aan ku bilowno faraqiinta raali ah waxyar intaan fariinta soo dayn warba hadda soo dhacay war deg dega waxaa warbaahinta israaiil a sheegaysaa garoonka diyuradaha ee magaalada talaabiib in gabay hambe la joojiyay diyaaradihii kasoo degi lahaa iyo kuwa ka cilahaa garoonka bengron ayaa waxaa la sheegaya gebi ahaanba haata inuu xeran yahay waxaa la sheegayaa boqol iyo sideetan iyo laba magaalo oo ku yaala gudaha israaeil iyo waliba tuulooyin bartamaha iyo waqooyiga israil in laga maqlayo qalabka digninta ka baxeee gantaalada raadiyaha militariga israaiil ayaa waxa uu sheegayaa in laba milyan oo israaiiliyan a ku carareen dhufeysada dhulka hoostiisa ku yaa eh, gabaadka looga galo gantaalada warkan inta aynu banaamijka ku jirna ayuu soo dhacay aawardegdega wx kusoo kordha waandin soo gudbin doonaa inta aynu warka ku jirnoaaanku bilaabaanuqeyntiiay dhacday eada tbabarka ciidna olaniagu weeraray ila iyo sideean askriaaaaegdimadaaisoo gaaaindhwacwaaalya iadnmiddhawacoodwaais dhimashada intaas dhaawac laga badinayaa marka la eego baaxada ay lahayd gurmarka gurmadka degdegaah gaar aaaaa idiyaaasikastaba ha ahaatee maxaa khubradu ay ka tiri ilaa hadda diyaarada loo adeegsaday weerarkaasi iyo sida xizbuu surto gashay arintan iyagoo layslahaa sida weliba uu leeyahay wasiirka gaashaandniga israaiil araxda ayaan ka jibina ib wararka ka soo baxaya dhinaca xisbullah waxa ay tilmaamayaan in hadda ay howlgaladeeda si qumaate u wataan hore ayuu u sheegay naciim qaasim in ciidamadooda marka laga gudbo in ay weeraro waxyeelo leh oo is-dabajoog ah e ka dhan ah madaxdooda iyo saraakiisha sarsare e lagu qaaday xisbullah hadda inay xisbullah goobihii e bannaanaa oo dhan ay buuxisay howlgaladoodana <muchos> ay si qumaatiya u socdaan wararka kale ee ka soo baxay dhanka iiraanna waxaa lagu xaqiijiyey in xisbullah ay xaaladeedu fiican tahay e gantaalada fogaanta dheeree nooca bolistikada la yihaahdana in laga yaabo hataa inay dagaalka soo geriso sababaha keenaysa feejignaanta dheeraadka ah magaalooyinka faraha badan laya warka deg dega a ku sheegtay waxaa uu daaran yahay in laga yaabo in ay gantaalo bolistiga ah ay isticmaasho xizbullah hadda ilaa iyo hadda digniintaas ayaa taagan lakiin dhowrkii saacadooda lasoo dhaafay ayaa wararkaasi ay ahaayeen kuwis soo taraya dhanka kale weerarkan xalay lagu qaaday xerada tobabarka gulani ee ku taala magaalada xayfa waxa u ahaa weerar macluumaadkiisa uu sugan yahay e hod hood diyaaradda la yidhaahdo ee aan duulyaha lahayn ee dulmarta waddanka israaeil oo macluumaadka soo ururiso oo sawirada cajiibkaa soo qaadeysay ayaa waxaa la leeyahay xisbullah waxay leedahay xog iyo hadafyo fara badan oo ku yaalla israael oo midkay doonto iyo marka ay doonto ay beegsan karto intaa waxaa dheer in laga yaabo in ay xisbullah ay basaasiin ku leedahay gudaha israa'eil dhexdiisa oo ay si joogto ah warar sugan u siinayaan waxaana muuqata burburka ay u geysatay israa'el deegaanada koonfurta ku yaalla ilaa iyo koonfurta magaalada bayruud inaana la isaga haraynin oo burbur weyn ay xisbullad damacsan tahay inay u geysato kaabayaasha muhiimka u ah nolosha dadka israa'el oo ay ka mid yihiin goobaha korontada goobaha biyaha goobaha ciidanku ay ku dhuumanayaan oo ah magaalooyinkii waxaa muuqata in ciidamadii ay la cararayaan ka cararayaan safka hore ee dagaalka oo ay gelayaan deegaanada dadka ay ku nool yihiin gaar ahaan waxa ay u soo durkeen baa laleeyahay dhinaca meelaha ay xisbullah duqeynta ku kordhinayso intaa waxaa dheer xisbullah ballankii ay qaaday waxa ay nidir la galeen hogaamiyahooda dhintay waxaana muuqata sida naciim qaasim uu sheegay in marba mar ka dambaysa ay xaalka sii kulolaynayaan in israa-el dadkeeda rayidka ah ay xalay ilaa iyo maanta is weydiinayeen su-aalo ah maxaa dhacay oo loo difaaci waayay gantaaladan maraykankana waaad arkaysaa inuu ku dhawaaqay inuu gantaalo u keenayo laakiin wax walbooo dhacaba israa-eil waxaad mooddaa maalin maalint ka dambeysa inay uh, dheiqo sii geliso waayahay maxamed n raalli ahow wardegdeg a soo kordhay sida aad sheegeysa weeyaan gantaalo blastic ayaa waxaa la sheegaya in laga soo riday lubnaan ayna ku soo wajahan yihiin magaalada talaabiib waxaalaleyay waxa la isku dayaya şey da -la la -is si la yeah in laga hortago gantaaladaas qaarkood markii hore waxaan sheegnay magaalooyinka laga maqlayo alabka digninta ka bgantaalada odheenoagaano afar magaalo iyo deegaano kala duwan ku yaala israa ayaa laga maqla qalabkaasi laba milyanoo qof ayaadhulka hoostiisaadaku caaray a sidoo kale waa sheegain arintan sidoo kale ay tabinayaan warbaahinta sida wargeyska wal la yiraahdo gantaaladan waxay ku jihaysan yihiinbalyii magaalada talabiib warka wuxu heegaya oo ale in laisku day gntaalain laga hortago iaada kasaaraha ma ogin wxiisoo kor daawadayaaala socodsiin doonaagantaalada olistikada a lama difaaci karo sababtaan loo difaaci karin waawee xawaaraha ay ku socdaan iyo fogaanta ay kusoo degayaan tan kale oo ayadana in daawadyaaha hbnina ogaadan taay gantaaladan waa la hagi karaa markii ay arkaan in difaac uu soo dhacayo jihada ayaa laga wareejinayaa waxaana dhacaysa in gantaalkaasi uo hadafyada a haleelayo gantaaladii ay iiraan la dhacday oktoobar todobadeeda israa-eil oo intooda badan amaamacluumaadka soo baxay oo dhan ay tilmaamayaan inay israaiil kuda duqeyn xoog la gaartay maalintaas waxaa markhaati cadkaa in maraykanka hadda difaaca cirka uu ka caawinayo sababtoo ah israa'iil ama ha qarsato ama iyay qarsanin weerarkaasi wuxuu ahaa mid aan hore loo arag in boqol iyo sideetan gantaal israaiil lagu dhufto wadan hore loogu dhufto lama arko khabiirada oo dhanna oo yaqaano arimaha milatarigana waxay leeyihiin wax la babar dhigo iyo wax lagu sheega lama yaqaano haddana waxaan leeyahay sida hadalka loo dhigayo haday israiil weerarto iraan oo ay tala xumaysato in gantaalada lasoo regada u noqon doonin boqolaal inuu noqon doono kumanyaal umanyaalna manaheeda waaee dhamaan kaabayaasha korontada isgaarsiinta shidaalka dekedaha ee raboorada inay burburayaan sida hadalka loo dhigana inay israa-iil ku noqonayso casrigii dhagaxa yah wararka kale degdega hadda soo dhacay waxaa ka mid a diyaaradaha dagaalka ee maraykanka iyo britain ayaa waxaa la sheegayaa in duqeyn ay ka geysteen goordhaweyto degmada la yaraada alisaliif oo ka tirsan gobolka xudayda ee waddanka yaman sidan waxaa tibinaysaa warbaahinta xuutiyiinta xiriirkalaleh magaalada khaza kanunis ayaa haatan diyaaradha dagaalka isral sidoo kale duqeyn ay ka geysteen maamedwarkan waxaa ku jirta si kooban anagoo u eegeyna isral waaledha weerarkai xalay lagu soo qaade saldhiga militarigagolni jawaabdedeganka bixinan oo adag markii horea iral uqeynbay wade hada waxa soo baxa warsheegaya sideediyo toban qof inay ku dhinteen duqeymo ka dhacay magaalaodu ku yaala waqooyiga lubnaan markii hore duqeynta waxay u badneyd koonfurta iyo bariga lakin hadda waxaa laeyahay sida ay sheegeyso wasaaradda caafimaadka ee lubnaan sideed iyo toban qof ayaa ku dhintay duqeymahaas bayruud way duqeysay si baanbayu dueysay meel walba duqeyn bay ka geystay iraiil maxay noqon kartaa jawaabteeda kale israail ay leedahay jawaab adag baan bixinaynaa marku ugu horeysa daawadyaasha hbm waa inay ogaadaan waddanka lubnan waa waddan ay ku nool yihiin dad masiixiyiinah dad sunno ah dad ka soo jeeda falastiin oo qaxooti ah dad duruus ah dadkaas oo dhan israa'iil waxay ku dhex leedahay dad basaasiinah meelaha dowladda ay dejinayso dadka barakacayaasha ah ayaa israa'iil ay diyaarada la daba taagan tahay ee ka soo barakacay e koonfurta iyo dawaaxiga magaalada bayruud israa'il military iskama celin karto shacabka ayay bambooyin la daba joogtaa taa marka laga gudbo middan la xidriirta israa'iil jawaab ayay bixinaysaa isra'iil wax ay reebatalamaarku sideed dhisme oo sheekh xasan nasrallah keliya ayagoo u dan leh ayay siddeetan iyo shan kun oo tan oo bam ah ayay ku dhufteen meesha kale oo ay beegsadeen oo afarta dhisme ku yaalleenna waxay ku dhufteen tiro intaa ka badan israa'eil cid ay u naxariisato iyo cid ay ubax u daadi salamaarku israa'eil sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan qaar ahaan khabiirada militariga sida hadalka u dhigayaan waxeeda dagaal maaha waa xasuuq shacab weeyi haddana waxaa muuqata xisbullah in ay digniin u jeedinayaan shacabka israaeil oo ay u sheegayaan in ciidanka israa'el uu magaalooyin ku dhuumanayo inayna mas-uul ka ahayn hadii ay waxyeella soo gaarto macnaha waxaa weeye israael shacabka ayay beegsanaysa hadda xisbullah maadaama ay magaaladii u soo cararayaan askarta waxaad mooddaa in hadda ay bilaabanayso dagaalka afka ingiriiska loo yaqaano tit fotat oo ah annasana yeesha anasan baa ku yeeri marka in shacabka laisku daqeeya u badnaaneysaa hadii gantaallo xaddhaafa oo bulstiga ee magaalada ay ku dhacaan talaabiib dad badan ayaa ku dhimanaya yawararka kale hadda deg degaa soo dhacay waxaa kamid a shirkada diyuuradaha ee alitaliya ayaa sheegtay in ilaaiyo koob iyo soddonka octoobar ay joojisay dhammaanba duulimaadyada ay ku tegi jirtay garoonka diyuuradaha ee magaalada talaabiib daawadayaasha aynu tusno calaamad kasta oo guduudan waa maabka meelaha laga maqlaya qalabka digniinta mawwaa isral oo idil ooioaaio a magaalo meel kasta oo calamadaas guduudka ay saaran tahay riiada w magalooyinka lmigoob intaasoogood alaga maqladininhitku aadan araniskaina leyiiin waakasoo horjeednaa dalabkii netanyah uu ku dalbaday ciidamada nia ka baxaan koonfurta libnaan iyo hadalkii kasoo yeeray wadamada spain iyo airelan oo ay yihaahdeen midowga yurub waxaan ka dalbanaynaa in laga joojiyo israaiil ganacsiga furan ama ganacsiga horta ah islamarkaasna lagu soo rago cunaqabatayn hubka ah arintaasi maxay ka macno tahay ma lais oran kara reer galbeedka isrdhiwarka xijinaaan haatandamadain iyon waa kamid ayennrwwadmd aqoonsaa dowladda falastiiniyiinta waxayna u ololinayeen arrimaha xuquuqda aadanaha iyo in dagaalkan laga joojiyo tallaabadaas ay qaadeen waa tillaabo ay ku muujinayaan in ayna la dhacsanayn isra'eil waxa ay samaynayso laakiin siyaasadooda waxaa e banjarinaya ama saaxadi ka leexin doona diblomaasiyadda maraykanka uu ku difaacayo e israa'eil waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in ay jiraan dalal badan oo yurub ka mid ah oo la safan israa'eil laakiin inay ra'yigaasi soo jeediyaan ayaa waxay tahay arin weyn oo muujinaysa in dad damiir leh ay joogaan waddamada yurub marka laga gudbo shucuubtii e mudaharaadka sameynaysay hadda xukuumado ayaa mowqif waxay qaadanayaan biniaadinimo ah oo ka xun waxaa ku socda lubnaan iyo falastiiniyinta yukrein baa wax kaa weydiin doonaa laakiin hadalkan ka soo baxay iraan wasiirka arimaha dibadda ee daaqadaha ay ka xirteen wadahadalladii aan tooska ahayn ee maraykanka maxaa lagu sifayn karaa arintaasi maxamed arintaasi waxa ay sii fogeynaysaa maraykanka sidiisaba waxa u isku dayaa in uu xiriir dadban lalahaado dhinacyada uu khilaafka kala dhexeyo ruushka waxau isku dayay markii laga gudbo in ukrain uu hubku daldalayo dagaalkana ku jiro in ay u furnaadaan khad uo ruushka kula xiriiri karo ruushka khadkaasi waa gooyey hadda iraan ayaa kusoo biirto ayadana khadka goysay waana og tahay in afartan iyo sideed saacadood ka hor ay kulmeen dowladda ruushka iyo dowlada maraykanka dowlada ruushka iyo dowlada iiraan oo wasiirka arimaha dibada ee iraan uu la kulmay madaxweyne putin waxay siirahayeen i faafahintooda lama hayo laakiin talaabada ay iraan qaadhay ayaa waxa ay muujinaysaa in maraykanka waxyaabaha uu wado in aynala dhacsanayn maraykankana hadii xaaladdu ay faraha ka baxdo cid uu la xiriiro lama arko sidii yaya iru dirshadaha o albaabada oga xirtay ayaa iranna oga xirtay caawa marka sababta weerarka waalana ay xisbullah u qaadayso oo magaalooyinkii israaiil oo dhan wiishka digniinka bixiya looga sharqaminayo

haddii maraykanka uu ogolaado inay israa'eil weerarto iiraan iraan waxaa la hubaa buu leeyahay in ay u jawaabayso jawaabta ay bixinayso waxay noqonaysaa ma aha dhowr boqol oo gantaal in lasoo ridayo guuxa ka dheereya waxaa lasoo ridaya buu leeyahay dufcado kumanyaal ah israaeil waxa ay noqonaysaa meel aad u burburta israaeil markii ay aragto in jiritaankeeda katar ku jiro waxaa la ogsoon yahay buu leyahay oo muddo dheer lagu fadhiyey oo la qarinayey inay nukleyer leedahay nukleyerkiibay isticmaaleysaa iraanna wuxuu leeyahay oo aanan qarsooneyn inay nuklyer leedahay ama si sahlan ku samaysan karto dagaal nukleyer haduu dhacana waxay noqoneysaa in magaalooyinka waaweyn oo israeil ay burburaan xaalada laga dayarinayo marka waaee israaeil cid xakamenaysa ma jirto maraykanka iyo israilna waxaad moodaa hadda inay soo foarsoarin katar oo weyn waxaana la leeyahay waxaa iskaashanaya iiraan ruushka kuuriyada waqooyi iyo shiina waxaana soo socda baa la leeyahay haddii dagaalkani uu faraha ka baxo khasaaro weyn oo horseeda dagaalka sadexaadae aduunka aan ku soo gabagabeynaa ukraine zeleniski kayladhaan buu dirsaday todobaadkii hore wuxuu yimid london raiisal wasaaraha britain buu la kulmay waa annaga kuma fasixi karno gantaalada inaad ku isticmaashay gudaha ruushka faransiiskuu tegey kayra dhaanti waa ka dhammaatay wax walbooaan kugu taageernaybaa la yiri laakiin intaa ka badan kuma samayn karno macnaheeda marka ma waxay tahay ukrain inay gacanta taagayso maxay qhubarada ka tira arintaas ukrain meel laga soo celiya ma joogto ayuu leeyahay scottrita waxaanuu leeyahay maraykanka ukrain wuu ka haray kadib markii uu ruushku si cad ugu sheegay ma noqon doonto keliya xanuunka inuu yurubku koobnaado xanuunkuu gaari karaa maraykanka waxaana laga baqay markii dib u fiirin ku samaysa xukuumada ruushka xeerarka ay ku isticmaaleyso nukleyarkeeda in dagaal nukleyer qarka loo fuula dowlada maraykankana waxaad moodaa inuu caaqliga usoo degay ukrain madaxweynaheeda saadalinaa ninkaa kabiirka a cott riter ninkii hubka ka digi jiray craaq inkii markii markanka iyo ruushka ay hubka sida basan gomad dhimayeen kormeeraha ka ahaa hadana wuxuu saadalinayarin ma noqon doono nin da weyn oo waayeelnimaa gaara waxa uu noqon doonaa meel kasto aduunka cararaba nin yaraan ku hinta omaedwaayagmaad aadbaadumahadsantaay daawadayanamahadsan yihiin intaas ayaankusoo gabagabenna caawo barnaamijka waxaase naga xasuusa daawade si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka ayna soo gudbino hadii aad ka cusubta barheena bulshada amaba horey aadugu xirnayn kusoo mj ornabadgyo qorshaan kuu hayaaye haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio moni transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir Free Money Transfer هادا كا قادو IBS Bank فا حرير تلفون دا شاشة دا كوكرون يقول حنت الكها إيه رمضان دنتال كلينيك هدي الكها جو كابولولين برمقية هيو أمي بربورين هدي ميدا بور لصوب حيان إلين الكها جو بلعدة برت يقول حنا يس الصوب وقاب بلنتك قبصو الكها بلعصو هم وجان دكتورك الكها إيه رمضان رمضان دنت الكلينيك ودكتور لا يسكر راعي وسمعة دي دخاتير أغاني يا بله أي كهول الجليان أدق يدو بحنا جو حكم ده يدو عرس كلو قط الله لي إلو والبا يجلي أنت أنو عيك كلو وعصرية قرحة أنت الكه رارن أيكل كلو فك فوق <applause> راضي <applause> دوين أنت سوسكا دوين بوح أنت الكه عدين أنت الكه دوين أنت يهجاتين أنت الكه تشبان يدمان أدق يدو الكه حرونتا وين وحي كتا سوق هوسه اغا غار كاستانكا بساسكا احر اور احر اللباد قيبتا لباد احر اورينتال هوتل دينا عاكم فريد قيبتا برعوه وكا سورجيتكا حرونتا قود اتالاسوم وحي فافاهير هو ديريه كلا حرير تلفون رضا شاشدكا غموضا كسر مركز الحكيم أونلاين مهران كدين تي ميدي حدث جده يدعو مهم وأهمال إنت هذا آخر مرة لقمة مرمى أقون توضع أو كاري مركز الحكيم أونلاين مركز الحكيم أونلاين وحاط كبران دون تا رأي علوم تدين تقبل هذا كل وحنا كم ذا قرآن الكريم كا oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doonaa inaad akhriso qur-aanka iyo kutubta kale af carabiga ku qoran lehna xarakada axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba markaisilxakiim online kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda